kulanti waxaan daawaday halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdicaasir Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku saamsan nooca iyo qaab dhismeedka dowladda ee hal maalin dib u eegis ah ka furtay magaalada Muqdisho waxaan in soo gudbin doonaa hadal uu halka ka jeediyay agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra'iisaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka u qaabilsan xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waa ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ra'iisaraha Soomaaliya kulankaasi waxyaabaha ay wada hadleen sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxay xukun hor leh oo ku eedeysay 18 eedeysane ay ku jiraan rag ku eedeysteen dil iyo kufsi garoowe lagu geystay Hodan Axmed Shanleyste xukun ku riday barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa xukunkaasi waxyaabihii uu daarnaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Itoobiya iyo Imaaraadka oo Soomaaliland kala shaqeynaya qaabka ballaarinta dekedda magaalada Berbero wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo sheegay inaysan jirin dad mas-uuliyiin ah oo dhul boobi kara oo Muqdisho ku yaalla sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isbeddel ku yimid qaabka qashin ururinta magaalada Muqdisho iyo godqashinadii meesha ay ka baxeen barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa wareysiyo xiiso leh sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada Gaalkacyo nin farshaxanle ah oo ku nool ayaa waxa uu quruxsaday arooskiisa wareysi xiiso leh ayaa idinkaaga haynaa iyo dadka deegaanka oo arrintaasi soo dhaweeyay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan looga hadlayay ciribtirka qaaxada oo lagu qabtay magaalada Kismaayo qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. waa hagaag indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle ra'iisaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ra'iisaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka ee dalka Aadam Abdul Mulla kulanka dhex maray wasaaraha Soomaaliya Aadan Cabdimullaah ayaa looga hadlay barnaamijka dib u habaynta mashaariicda horumarineed ee qaramada midoobay ay ka sameeyeen Soomaaliya iyo sidii arrimaha gargaarka loo sii wadi lahaa wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa qaramada midoobay uga mahadceliyay taageerada dalalada dib u habaynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qaybta ka qaadanaya gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed sidoo kale wasaaraha Soomaaliya ayaa aad u soo dhaweeyay taageerada qaramada midoobay siiso shacabka Soomaaliyeed weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle waxa inoo soo socda maxkamadda gobolka Nugaal oo xukunno dad wax kufsaday ku riday balse iminka hadyaan eegno Itoobiya iyo Imaaraadka oo Soomaaliland kala shaqeynaya qaabka loo baraalin karo ama loo weynayn karo dekedda magaalada Berbera
رئيس وزراها إثيوبيا بأحمد أيات تجي دلك إمارات كعرب تالكاس وكلن كل قادنا يوم دحدا دلكاس وإكوادها الليان أري ملحد رجعنا عسق لبض الدليسي ذي نبض لوجس وضبال الله جيس أفريقيا بأحمد يوحى سود ويسير كريمه دبده إماراتك شق عبد الله بن زايد وحين كوادها الليان حرير كيس كاشي قال لبض الدل إثيوبيا إماراتك أي صرع دسمال الليان أي أسك كاشنا يبلارين تتكدبر برأو مرك لبلارين يو لدى مستر الدونو isla markaana noqon doonto dekedda ugu weyn geeska Afrika shirkadda DP World ee Imaaraadka ayaa dekedda Berbera ku ballaarinaysa lacag gaaraysa $24 million waxaan la filayaa in la sameeyo goobo dhaqaale oo xor ah ayaa hore uga soo horjeestay ballaarinta dekedda Berbera idona ku doodeysa in Soomaaliland aanay xaq u lahayn inay gasho heshiis caalami ah Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaali inteeda kale sanadkii 1990kii ilaa ila xilligaasna khilaafka u dhaxay labada dhinac horantii todobaadkan ayaa wada hadal uu ka odeeyay ra'iis waraha dalka Itoobiya dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi halkaas kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa waxa uu qaatay muddo saacado ah Itoobiya Imaaraadka Carabta ayaa rumaysan in xal waara laga gaaro khilaafka labada dhinac ee Soomaali Soomaaliland inuu muhiim u yahay danaha gobolka Geeska Afrika booqashada haatan abbey ahmed imaraadka waa tii labaad uu ku tago imaraadka muddo ka yar hal sano imaraadka isbahaysiga ee la leedahay etiopia ayaa waxa uu keenay in maalgashi dekedda berbera sidoo kalena waxa imaraadku ay doonayaan in somaliland ay ku yeeshaan saldhig military iyo kuwa ciidan oo badda ah sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseen ba maalmahanba waxa socday in ay jiraan dad doonaya inay dhistaan garoonka kubadda cagta stadium Muqdisho taa ayaa waxa ay sababtay in dad badan ay arintaasi ay ka hadlaan haddii maasi aan wax badan uga ogaano ayaa warbaahinta Shabeelle waxa ay wax ka weydiisay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo waliba bahda sportiska sida warkaan arintan iyo waliba guud ahaan in la dhisan karo haruma hadanta guud ee dawladda hore u lahan jirtay haddii waxaan la daawatan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arintaasi fikirkooda ka dhiibanaya magacaygu waa Umar Cali Ahmed waxaan ka imid waddanka Tanzania hadda waxaan ku suganahay caasimadeeda Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha magaaladeeda aan jeclahay mar walbana waan imaada caruurteyda ayaa degan dadkayga ayaa degan Soomaali ayaa degan magaaladu waa magaaladii caasimadda dalka Soomaaliya bilicdeedana waxaa ka mid ah stadiumka wadooyinka danta guud ee Soomaaliya danta guud ee Soomaaliya ama dhalinta Soomaaliya halka ay ku aflaxayaan ama ay wax ka qaadanayaan waxa ka mid ah goobaha sportiga sida stadium Muqdisho kale dhismaha stadium Muqdisho runtii aad buu ii cajibiyay waan tagay runtii waan la yaabay markii aan arkay korkeygana xad ayaa soo fuushay maxay yeelay waxa weeyaan stadium Konis kuma filna sportiga oo keliya maxay yeelay hadaan stadium Muqdisho loo helin stadium Konis ma kaafin karo dhinaca sportiga macnaha Soomaaliya qaasatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka waxaan dhihi lahaa horumarkaas horaha loo wado waxaan dhihi lahaa haday dawladdu arintaas wadana si wanaagsan ha wado shacabka wixii kaalmeyn kara ee dhinacaas ka kaalmeyn kara sababtoo ah halka kubadda cagta keliya maaha waxay leedahay volley ay leedahay waxay leedahay dabaal ay leedahay basket ay leedahay handball ay leedahay meelo badan oo macnaha oo stadium Konis stadium Muqdisho ay ka kooban tahay ayaa jira marka dadku yeen u malaynay keliya in la dayactirayo dhinaca kubadda cagta oo keliya waxa u baahan in la dayactiro goobihii kale sportiga oo dhammaan ku hareereysan stadium Muqdisho marka waxaan dhihi lahaa waa guul waan ku faraxsanahay in si dhaqso ah loo furo si ay dhalinta uga faa'iidaystaan waxa ka sii daran stadium Muqdisho qaybta kubadda cagta waxa ku hareereysan goobo kale lagu calaamiteeyo oo dhalinyaradu ay ku calaamiteen karaan haddii si fiican loogu habeeyo marka waxaan dhihi lahaa waa guul soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed wax siyaasadda kuma shaqal aha oo dhalinta Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo xagga kubadda cagta iyo dhinacaas oo kale in siyaasadeed la siyaasadeeyo anigu kuma rali. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Xasan Cabdi Cusmaan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho
وأنا كده وشبه التي في هذه المعتسنتين أقول كدنت جود للسنة يو وحنو أركا باب وقدم بيو السياسيين فمتي قف شعبي ما أنتوا كمان ديرن كرائن ودول دن جود دستو لكن وح قدم بيسا أود السياسيين أيها قدم بيسا أقول كدنت جود الدولة دول السنة هذه هذا وهم بليين هنا وحيالها أن متفيد قرينا ما أنت الدولة دينا فمتي شعبكو مرول بوتا جرسين أي كم تاي وحيالها وحقبت كده كم تاي أدي أيضا وجههم بليين إن وجوه الرئي ما دحد الدولة ما دحونا جمهورية ده يو في سلسلة يا حكومة دي سي برلمان كوا قال ياش الدولة أيضا وجههم بليين إن فهمت شغفي عم بيوضان وحيالها كقل ضنا وحنا مسن هاي إن سصح الله أبارو أن للسياسيين وحي كقل ضن سي لا صح ولا يقان لكن وحي صحنا إن للسياق الرئي فنتي شعبكو ولي waxaan ku guda jirnaa arimihii dhulka iyo muranada inta badan waxa la sheegaa in maxkamadaha gobolka Banaadir iyo waliba maxkamadda sare aad kiisaska ugu bateen la xariira muranka dhulka hadaba taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad mas'uuliyiin ah oo dhulboob ka wada qayb ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan waxa si aad ah loo soo arab dhabay arin dhawaan soo baxday oo ahayd in la sheegtay dhul dowladda hoose ugu tala gashay inay dib ugu xanaaneyso xoolaha wareegaya magaalada Muqdisho hadii la qabto lagu xanaaneeyo waxaan isku ku yeernay waxay ahaayeen hadal idaacadda laga sii daayay wiiggii hore oo ka sii daayay nin xilka uu sheeganayay hadalka uu ku hadlayay aan iswaafaqi karin oo mas'uuliyad sheeganaya qaladaad fara badan sameeyay halkan aad arkaysaan waa dawladda hoose xarunta baadiqabadka iyo kawaan bari halkan waxaad arkaysaan waa kawaankii halkan waxaad arkaysaan waa muxuu ahaayay baadiqabadkii xoolaha lagu xiray jiray ninkaas wuxuu sheegtay dhulka dhabarkayga ah oo ah degmada Kaaraan wuxuu sheegtay inuu yahay dhulkiisa degmada Cabdulcasiis wuxuu sheegtay inuu yahay siyaasaha safiirka Burundi hal sano halkaan uu joogo cid safiir hadda meesha uga soo tagay maba garanayay hal sano halkaan uu joogo dowladdu safiir bay ka dhigatay soo sheegay waxaan leenahay marka anagu waxaan leenahay waa nacaayay waa naaf lagaadeey wuu dacweeyay wax walba uu nagu sameeyay mas'uuliyiinta dowladeed aan nahay waxaan difaacnaa hantida dowladda waxaan ururinaa dhaqaalaha dowladda anagu waxba kama rabno waxa ayaan daraa xildhibaanada horna mar hore meesha laga celiyey niman xildhibaan ahaa jiray waxa ayaan daraa dadkii dowladda u shaqeynayay oo mas'uuliyiinta sheeganayay in ay hantida dowladda dhacayaan sheeganayaan mas'uuliyad ku aflagaadeynayaan dadka ka celinaya oo mas'uuliyiin kale ah dowladda ah aad ayaan waxunahay waxayse u taalaa mas'uuliyadda dadka sheeganaya ama mas'uulka dowladda u dhiibatay ee hantida dowladda dhacaya dadkana caynaya oo u qalmin mas'uuliyaddeeda waxaa mas'uul ka ah dowladdii ayaa inay kula xisaabta loo baahan yahay xilka u dhiibta ka nin dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qofka aan xilka mas'uulka aan laaqiga u ahayn oo aan mas'uuliyadda qaadi karin inaan xil loo dhiibin inaan xil loo dhiibin qof aan laaq dowladeed ku hadlayn inaan xil loo dhiibin qof hantida dowladda dhacay hantida dowladda ayaan anagu hoose ayaan wakiil ka nahay ciidanka ilaalinta deegaanka ayaa nala yiraahdaa waxaan ilaalinaa hantida dowladda hoose waxaan fulinaa amarka dowladda kasoo baxa duqa magaalada amarkiisa fulinaa ama kor uga yimaada ama asaga horna siiya amarkiisa fulinaa ku shaqeynaa dhulkan waa dhul dowladda hoose waxa iskale waa dan guud saad ogtiin hadda ka hor marka laga joojiyay waxaa loo diray gariiqaankii hore oo dhinta Allah u naxariistay iyo agaasimii waaxda dhulka iyo agaasimii waaxda farsamada afarto saddexdood ayagoo telefoon ku jiray soo wada wiceel waa wada hadalnay agaasimii farsamada Cali Isdaliid wuxuu yiri waa dan guud dowladda hoose iskale dhulkaani meelay ka soo noqoto mar labaad maba garan karaba cidda u xukuntayna kulay dowladda kula xisaabtan doontaan waxba ka sheegi maayo hadda maalin wuxuu yiri guddiga dacwooyinka ayuu xukumaa u dhahayay guddiga dacwooyinka waxbay ogaayeen war bay ka hayeen arrintan way la socdeen ilaa heer waxay gaareen ay yiraahdaan
مسؤولية دي سانو قل من هانتي ده دولة ده نقول عليه مركب حا حساب تاد إسكالي دولة ده هو س حمر دوغة مقالة هي دولة ده لح أنت بقى كل حساب تمام تي سياسة ده دولة ده لح كل حساب سلطو تن ما هاد أول عينا دو وحنا قاعد صاينا دوغة مقالة إنه ساس ولا سعده هي أنت شغل كله وأنا هانتي دولة ده أنا أقول إلى عيال أنا هاي وأكون حبسنا ولا يري كل حبسنا هانتي دولة ده نمر على ده كان كعلة أصدق أيها كبد عدة أنك علن يقولك لك كوريس marka aad iyo aad ma tsantiin maanta naga ogolaatay meeshan noogu timaadaan arintaasna aan muxuu ahaayto warbaahinta uga jawaabno marka hore abdul warjahinta warbaahinta nala soo mariyay aad iyo aad ma tsantii waana ka rajaynaynaa dawladda in ay talaabo ka qaado ninka masuuliyadda sheeganaya hantida dawladda la dhacay waa ma tsantii in kaasina wuxuu ahaa taliska ciidanka ilaalada qaranka xamar oo sheegay in ay jiraan dad masuuliyiin katirsan dowladda Soomaaliya oo boob ku haya dhul danta guud ah oo ay ku yaalla magaalada Muqdisho taa oo ay horey gacanta ugu haysay dowladda hoose wili waxaa daawanaysaan barnaamijka dirada Shabeelle imika diyaanayno wasaaradda dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan ba kulan wada tashiya ku aadan qaabka dib ugu eegista dastuurka ayaa maanta waxa ay kulan ku saabsan nooca iyo qaab dhismeedka dowladaha ee hal maalin dib ugu eegis lagu sameeyay dastuurka Muqdisho oo furtay aan aad iyo aad u xiisad badan oo ka duwan maalmihii hore ee issues-kan ka hadlaynay waxaan loo dhiman sida aad ogtihiin cutubka ama qayb ugu dambeysa ee maaliyad sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ka hadli doonaa insha allah marka kulankeenni saas ayuu ku saabsan yahay hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno maranno talaabada markaan ka gudubno aan alxamdulilah moodo inaan ku guulaysnay waxaan gaari doonaa insha allah in la qabto cabinet retreat wax loo yaqaan bombac oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga cadaysanay aragtiyooyinka isweydaarsaday inaan jeedin iyagana aragtidooda ka yeeshaan kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii goboleedyada si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhammaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey juun 2023 la soo dhameeyo in talab wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaa meesha ka soo saaro waa agaaka intaa ugadi weli waxaa daawanaysaan barnaamijka dirada Shabeelle imika adyaan eegno Puntland maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay xukun hor leh ku riday ilaa iyo 18 eedaysan oo ku jeenrag ku eedaysan dil iyo kufsi oo garoowe lagu geystay Hodan Axmed Shanleste hadaba kan gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal oo warbaahinta u faafaynaya xukunka maanta maxkamaddu ay riday ahayd 15kii bishii 2022kii maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la keenay maxaabiis tiro badan oo isugu jiray laba kiis oo dhimasho ahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan marxuumadii Hodan ahayd iyo nin kale oo asagana ku dhiman jiray magaalada geeska doola ahayd nimankii lagu eedeenayay waxa kale oo maxkamadda la hor keenay niman khamri iyo xashiish lagu eedeenayay waxa kale oo maxkamadda la hor keenay nimankii mobaylada furan jiro magaalada ciyaalkii magaalada dhibay ahaa labadii kiis ee dhimashada ahaa oo ka mid ahaa kiiska Hodan xabiiska xilaalinta wuxuu codsaday muddo 7 maalmood in dib loogu dhigo si uu u soo dhameystiro cadeymihii isla markaana waxa meesha ka maqnaa oo aanu joogin waliyul dambigii Hodan dhalay marxuumadii Hodan aabaheed waayo asagaa buudhiga oo ahaa kiiska iyo cadeymo kaleo muddada 7 maalmood inaan ku soo dhameystirro aanu maxkamadda ku horkeena ku soo celin sidaasoo kale maxkamadda waxay xukuntay nin kufsi lagu eedeenayay isagana waxay ku xukuntay 5 sano xabsi $1,000 ganaax iyo meherul mithilkii
gabadha maadaama gabadhu ahayd gabar aan guur soo marin sidaasoo kale ciyaalkii moobaylada furanaya magaalada ayagana waxaa la xukumay laba ka mid oo qira lahaa ayagana waxaa lagu xukumay laba sano xabsi iyo ganaax marka bulshada reer Puntland siba waalidiinta waxaan uga degayaa caruurtiina cishada haddaa cishan weydaan ha ka daba imaanin kuwa kufsiga geystay iyo kuwa moobaylada furtaba xabiiska xeerlaalinta waa ka go'anta iyo golaha garsoorkuba inay ciqaabtooda mariyaan waxay ka midayeen shareecadda Islaamka. waagaa keenta wadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelaha ayaan soo gaarnay imikaadiyana ay gudno warbixin ka duubana ama dhacdo ka duubana waxyaabaha aad hore uga soo daawateen barnaamijka diirada shabeelaha imikaadiyana ay gudno magaalada Gaalkacyo inta badan waa magaalo inta badan aan ku ee waxyaabaha aadka naadirka oo inay ka tacaan hore hadii aad ogeyd in aroos waxyaabo looga hadlayay maanta waxaan idiin haynaa nin isaga farshaxanista ah oo hore arooska uu naqshadeyn jiray ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu dib u naqshadeeyo arooskiisa maxamed cabdi maxamed oo loo yaqaan caato waa xirfadlayahan sharaxa xafladaha arooska siiba kuwa gaadiidka lagu galbiya aroosyada waxaase la yaab ahayd markii uu dhowaan arooskiisa uu gacanka geystay sidoo u sharaxi lahaa baabuurkii lagu galbin lahaa haddaba wariyeena maxamed saxan saxa ayaa la kulmay maxamed cabdi caato isla markaana waxa uu weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu arko in arooska isaga uu galayo uu sharaxdo waa maxamed cabdi maxamed dadkuna waxay ii yaqaanaan ama ninaasteed ay tahay caato ahna ku nool nin ku nool macnaha magaalada Gaalkacyo dowlad goboleedkan Galmudug waxaan ahay nin in muddaa kasoo shaqeynayay qurxinta aroosyada waxaan hadda arkaysaan quruxda badan ee wanaagsan oo wax aniga gacanteeda ku sameeyey maanta farxad bay ii tahay in qof bini'aadana intuu aroos ila qaban lahaa mashquulka badan in aniga micnaha maanta wixiiga qabsaday oo aniga aan qurxsaday fursad weyn waaye magacii gaariga qurux badan leerarkaas ay ifayaan intaba aan samaysanay alxamdulilah waa ilaahay wax loogu mahadiyo macnaha shaqadan qabsan karo waa laga maarmay dad badan oo inay kuu shaqeeyaan haddana la iska kaa daba ordo xirfadii ana ayaa leh gurigii haddii tahay haddii gaarigii tahay intaba waa arrin lagu farxo farsamadan waa farsamada oo wax ma ahaan meel laga soo bartay waa wax micnaha baratikala farsamo gacmeed ilaahay wuxuu igu dhaliyey waaye micnaha fikrad oo ilaahay igu dhaliyey waana sameynaya sidoo kale u mahadcelinayaa asxaabta igala shaqeysay ahna in igu dhiirigelisay inaan habaysto anoo jeclaa dad badan oo magaalada ka shaqeeya inaan xirfadda mashquul baa leedahay waa mashquul badan tahay intay siiri inaan u dhiibto guudahan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diirada shabeel xilligan oo kale aad ka daawataa tv-ga shabeelle haddii uu ku dhaafo barnaamijkan waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Thank you.